aad baan idiin salaamayaa meel kasta joogtaan caalamka. Waxaan joognaa waa Dubay, maasha allah, ninaan saaxiibnahay oo leeda qaasin kama leh ayaa wuxuu yidhi, xaruuri adigoo ahaaba xumaan lagu saarayaayo xanaaq kolo waay misi haddaad xaggi la hubaydho naftaada xalkeeda dul qaar baa xuma ku xambaarsan. Hees kale uu soo qaaday baa waxaa ku jirtay markaan kuu heelanaaye hablo idilkaa jeclaaday cishqugii igu xidhay hoggaankii calaacalka aan ku raagay aduu kuu baxay hilaaco adaa iga maray hareerte waxbaa lagu soo hirtaayo maxaa kaa soo horreeyey. Aad baan idiin salaamayaa taageerayaasheeda meel kastaad joogtaan hambalyaan idin leeyahay soo dhowaada. Caawa waa habeenkii showgeenna aan idinku dhigayay Dubai, waa ballan inaad madaxa ku baashaalaysaan maasha allah, waa ilaa shanta subaxnimo. Markaan leeyay waa markee idinkaan idin raalli gelinaya. Soo dhowaada looma kala baxayo, waa ballan Caawa, waa axmed biif, waa hala waasho, waa fanaaniintii Dubai oo dhan looma kala harin. Xam xam aniga idin jecel. Soo dhowaada, aad baa u mahadsantahay.